arintan maanta noo suurta galiyay inaan meeshaan isugu iimaano een marka labaad een waxaan ayaguna mahadan la koobi karin u celinayna dadkii soo abaabulay hawshan oo ka qayb qaatay oo meeshaan quruxda badan oo diyaariyay een intaas taas hadaan uga gudbo een waxaan kala oo mahad u celinaya macallimiinta een soo diyaarisay ardaydan maasha Allah een waxaan kala ayaguna mahad u celinaya waalidiinta een sheekh Cali waxaan filayaa waalidiinta waa ka tagay ardayda soo saartaan kooda barku ka hadlay maasha Allah een macallimiintu qayb badan bay ku leeyihiin laakiin waxaan filayaa more than 50% waxa iska la waalidka een anagu markaan soo korino dugsiga aan dhiganayna dugsiga baan loo diri jiray een waqti badan waalidku nama galin jiray cunto maana la siin jiray een markaan jus dhameeynaa macallinka xoolaha la siin jiray een laakiin hadda een waalidku waa inuu cunuga quraanka la diyaariyaa een imagine waalid haysta 7-8 cunug oo intuba mid kasta quraan uu haysto een waa inuu la diyaariyaa marka waalidiinta een aad baan mahad ugu celinayaa waxaan ogaataan waalidba waalidku ka dadaal badan yahay een ilmihiisu waxay u badan tahay inuu quraanka ku fiicnaado insha Allah een marka waalidiinta een waxaan u soo jeedinayaa een in ilmaha macallinka 20 cunug buu hayaa macallinku marka in la caawiyo oo inuusan macallinka la tusin cunuga quraanka la diyaarinayo cunug diyaar u imaado een si hawshu ay u fududaato een insha Allah een dugsiga waagii hore 2 class iyo waxa uu ahaan jiray weekend dhigoon baa dhigi jiray laakiin hadda class-yadii waa la badiyay marka horumar baa ii muuqda aniga waalid ahaan een waxaan soo jeedin lahaa marka een quraanka cunuga in la baro een kali inaan lagu daynin een muddo badan waxaan arkay arday graduate gareysay oo macaadka iyo dugsiga ka baxday een muddo ka bacdi lama arko een meel ay aadeen lama arko anigu taas marka waxaan isleeyahay waxay u badan tahay inay mas-uul ka tahay een anagu af Soomaali baan ku hadalnaa dadkeena waaweyn laakiin ilmeenu English bay ku hadlaan een marka gaab badan baa u dhexeeya ilmaha iyo waalidka een waxaa laga yaabaa waalidka ilmahaas ku guri deganaysa isfahmin een masaajideennana badanaa programyada waxay ku socdaan af Soomaali een aad waxaa u dhacda een casharada qaar anigu markaan dhex fadhiyo inaan noqdo qofka ugu yar een markaasoo kale waa naxaa mustaqbalkeena ah waan dhahay anagana bedeli doona een marka waxaan masaajidka iyo dugsiga baan bogaadinayaa in hawshaas wax laga bedelo oo Soomaaligan oo ku hadalnaa laakiin in een dadka yaryar 50% waa ka badan yahay waxaan dhihi lahaa aniga 75% dadka aan af Soomaaliga fahmin waxaan isleeyahay 15% English kaan fahmina 15% kama badna marka in 15% xoog la saaro oo 75% aan loos gareyn horta waxay nagu tahay ee qasaare nagu tahay een marka maasha Allah waxaan ku soo gabagabeynayaa een teena diinta iyo in almeena barno een wadankan een qofku waa inuu soo ugu noolaado waa inuu waxbarasho haystaa een waxbarashaduna waxay ka bilaabataa pre-K-ga ka bilaabataa een waalidiin badan aan ogeyn inay jiraan laga yaabaa jaamacad qofku inuu aado ee waxay ku xiran tahay educationka uu helo waliba elementary education wax badan bay ka qaataan een marka iskuulo badan oo hadda inner city-ga dadka aan aadnaa jira een waalidiinta marka waxaan ku dhiirigelinayaa iskuulka ilmahaagu dhigto inta aan nin ku imaanin oo uusan ku dhihin iskuulkaas aan fiican ilmahaaga geyso inaad ugu baaritaan samayso oo aad ogaato iskuulkaas wuxuu yahay ma yahay iskuul ilmahaaga tomorrow ciyaal kale uu la tartami karo een kulligaan waxaan jecelnaa ciyaalkeena in injineero dhaqtar ay wax noqdaan laakiin waxa xaqiiqa cunugaaga hadii educationka hore uu ka laabo inuu minimum wage employee noqonaayo marka een ilaahay subxaana wa tacaala kulligaan ha hanuuniyo een bulsho wanaagsan oo isku filnaatan allah naga dhigo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu jazaakallahu khayran